بسم الله الرحمن الرحيم كلن تي وانا وناغسان الى هانتي بدا وديال كسو دواادا برنامجكي دوبكا هادل او اينو كغا هادلينو خيسدا كاتاغن اريمها دورشوينكا سوماليا وخا لا شيغين بري مالنمدا بريا او بارلمانكا ورتغي دونو رئيس الوزراء هادلكا اسو لا شيغي ان قرشيال ووتو وخا شيرار كلا ددوان كوله مغالدا مقدشو خلبانا كاتيرسان دولتا فدرالكا او ديغنينا قولو سو ساريا اريمها ايو كوا كلا او فربدنبا waxaa isha ku hayay saacadihii la soo dhaafay wariye barre ilka caase oo si dhow ula socday barre soo dhawo gurid adam aasan tahay dawadasha waan salaamayna ee bari oo arbacaha taariikhdan ay ku beegan tahay 10ka bisha Febraayo sanadka 2022ka waxaa lagu wadaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu baarlamaanka hortago halkaana uu ka jeediyo khudbad uu uga hadlayo wax qabadkiisii 100ka maalmood sida wararka hadda muqdisho naga soo gaaray ay sheegayaan baarlamaanka waxaa loo diray fariin ku saabsan in bari uu jiro kulan gaar ah oo baarlamaanka uu yeelanayo isla markaana ra'iisul wasaaruhu uu hortagayo boqolkii maalmood ee wax qabadkiisana oo halkaasii khudbad ku saabsan uu ka horjeeyay doona baarlamaanka shalay baa lagu waday in uu baarlamaanka horgeeyo laakiin ra'iisul wasaaraha baarlamaanka ayaa diiday kadib markii la sheegay in qaabkii la rabay in uu u soo gudbiyo warbixinta inuu baarlamaanka hortagayo waxa weeye uu wadadii uu mari waayay tusaale ahaan sida ee sharciigu dhigayo 24 saac ka hor baa laga rabaa wasaaruhu inuu ku soo wargeliyo baarlamaanka ama uu ku codsado inuu hor imanayo uu u soo gudbiyo ajendaha iyo waxyaabaha uu ka hadlayo marka maadaama uu taas ku fashilmay baarlamaanka way diideen waa lagu celiyay arintii bari ayaa lagu wadaa maanta dabcan maysan dhicin oo marka hore maanta lagu waday haddana maanta ma dhicin bari waa lagu wadaa marka oo 4 taariikh 10 bisha Febraayo in baarlamaanka uu hortaga ra'iisul wasaaruhu waxqabadka 100ka maalmood ee uu isagu xafiiska joogay iyo waxqabadkii iyo wixii uu qabtay in uu baarlamaanka ka horjeediyo inkastoo dad badan ay leeyihiin ilaa hadda ra'iisul wasaaruhu waxqabad muuqda oo uu sameeyay ma jirto haddana kulliiba isagu wax unbuu la iman doonaa ama la hor iman doonaa baarlamaanka oo waxa weeye ka hor sheegi doonaa oo uu waxqabad ku sheegi doonaa waana la ogaan doonaa hadduu eebaha uu dilo ogolaado marka waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya marka laga hortago waxqabadkiisa maadaama xukuumaddu ay tahay midda fulinta ama shaqooyinka fulinta iyadu maaratay qabanaysa in waxa weeye shaqo badan looga baahnaa oo amnigii iyo doorashooyinkii in maaratay golaha wasiirada iyagu ay ku lahaayeen waajibkooda uu ahaa in maaratay wax badan oo lagu sugayay xukuumadda hadda jirta aysan qaban oo dee doorashooyinku waa ognahay waxaa wax badan dad badan ay leeyihiin doorkii ra'iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka oo dee loo magacaabay inuu isagu hirgeliyo oo golaha wasiirada ay hirgeliyaan in meesha ay ka baxday oo ra'iisul wasaaruhu uu doorkiisii uu qaadan waayay iyo guud ahaanba xukuumadda marka isagoo dabcan xukuumadii ka turjumayay iyo waxqabadkii 100kii maalmood ee xafiiska joogay iyo bari baarlamaanka uu hortagaya marka waxaa soo baxaysa warar kala duwan oo ila wareediyay lagu kalsoon yahay ee qeexayaan oo ku aadan ra'iisul wasaaruhu waxyaabaha la hortagaya baarlamaanka marka laga soo tago waxqabadkiisa 100kii maalmood inay ka mid tahay inuu doonayo nidaamka doorashada ee hal deegaan doorasho inuu baarlamaanka horgeeyo oo doorasho qof iyo cod aha hal deegaan doorashana ka dhacda taasoo micnaheedu tahay inay khilaafsan tahay heshiiskii 17kii September sanadkii 2020 loo gaaray magaalada Muqdisho waana ognahay doorasho qof iyo cod ay socon weyday marka la eego xaaladda dalka uu ku jiro mid amni mid dhaqaale in madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii dowladda federaalka in ay ku heshiiyeen 17kii September sanadkii la soo dhaafay in doorasho dadban oo qof iyo cod aan ahayn balse tii 2016kan ahayn oo wax laga bedelay in dalka laga qabto laba deegaan doorasho isma maamul goboleed kasta inay ka dhacdo taasoo ognahay dadka inuu maartay caqabad dambe ay ka yimaadeen oo shirkii ugu dambeeyay ee dhuusan mareeb madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay isku fahmayeen waxyaabaha qaar sida gobolka gado oo kala dowladda federaalka ay maartay iyadu ay dowlad goboleedka Jubaland iyadu ay tabasho iyo cabasho ka muujisay marka waxaa la leeyahay nidaamkaas doorashada ee hal deegaan doorasho aha oo waxa weeye doorasho qof iyo cod ah oo hal deegaan doorasho ay ka dhacayso iyo ra'iisul wasaaruhu bari horgeynaya laakiin xildhibaanna ka soo horjeeda ayaa jira oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan oo iyagu arintaas markii xogta noocan ah ay soo baxday isla markiiba ku dhawaaqay shir degdeg ah
oo magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan waa tahay dhilkaas ee xukuumadu iyadoo mandate ka haysata ya arrimaha doorashooyinka la isku fahmi waayay lana dhaqaajin waayay sidee hadda suuragal ku tahay marka iyadoo mandate-keedii ba dhamaaday walaalay 8 February dawladdu oo dhanba way dhacday inay wax ka bedesho wixii beesha caalamku ay lahaydeen waxba laga bedelin amma san tahay ee horta xukuumadda shaqooyinka inta badan ayaa iska leh waana hawlaha fulinta ee golaha wasiirada ayaa iska leh waana xukuumadda shaqeeyada weey een dalkana marka afirso maadaama mudaxiladkii dawladda uu dhamaaday oo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo habeen hore waqtigiisa ku eka hadana sida dastuurku meel gaar ka ah dalka ee looga dhaqma ama dalku u leeyahay uu qorayo inta madaxweyne laga soo dooranayo madaxweynaha isaga xilka sii haynay isaga ayaa xilka sii haynaya shaqadaasna waxa weeye ama waajibaadkaasna isaga ayay saaran tahay si firaaq dastuuriga uusan u imaanin oo uusan u soo banaanin boos dalkuna khalkhal uusan u gelin maadaama dalka hadii uu hoggaan la'aan noqdo khalkhal ba imaanaya marka si khalkhal uusan u imaanin firaaq dastuuriga uusan u imaanin booska madaxweynaha uusan u imaanin ee u banaananin khilaafna uu u imaanin madaxweynaha sida uu dhigay dastuurku meel gaar ka isaga ayaa xilka si haynay ilaa mar ka taagan taa laftirkeed marka ba taagno wax murna ka taagan malahan ee sax weeye ee waxa la gaaray iyadoo wax doorasho aysan soconin wax process ah iyo wax nidaam ah oo arrimaha doorashooyinka oo socda aysan jirin oo wali khilaaf dhanka doorashooyinka uu taagan yahay iyo madaxweynuhu mudduxreedka ka dhamaaday taas ba su'aal ay keenin kara laakiin sida kala ma kala fiiriyo ee madaxweynayaashii hore Sheikh Sharif iyo Xasheeq Maxmuud bilooyin ayaa farsamahan waqtigoodii ay ku darsadeen laakiin xilligaas waxa la dhigi karaa macnaha nidaamkii iyo doorashadii way socdeen waqtiga ma ka dheeraaday tan laftigeeda de waxa weeye wuxuu baa la isku fahmayay hore baa heshiis siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka loo gaaray laakiin wali cabasho un baa taagan oo waxa weeye wax baan heshiis lagu hayn marka madaxweynaha iyo xukuumadda iyaga si haynaya bisha September sidoo kale markii waxa weeye heshiis siyaasadeed la gaaray labada aqal ee baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka labaduba waxay ansixiyeen in waxa weeye hay'adaha dawliga ee dalka iyagu xilka ay si haynayaan ilaa waxa weeye laga soo dooranayo kuwi iyaga bedeli laha marka taa lafta marka la fiiriyo madaxweynuhu isaga ayaa waxa weeye si haynaya xilka xukuumadda iyada xilka si haynaysa baarlamaanka kaarkoodii 2020kii December ayuu dhacay waa loo cusboonaysii iyaga ayaa xilka si haynaya waxa weeye inta waxa weeye baarlamaan cusub laga soo dooranayo marka si looga ilaaliyo dalka in maarta khilaaf iyo waxa weeye dhibaato ay dhacdo waxa weeye waxa haboon oo dastuuri ah in waxa weeye ay xilbanaanadu ama maarta baarlamaanka labadiis aqal xilka ama maarta ay si hayaan oo shaqada ay si wadaan waa tahay golaha wasiirada soo kaleeyay iyaga ba shaqadan inta badan baar muxuu ha doorashooyinka iyaga ba iska leh marka shaqada inay si wadaan iyaga waxa weeye waajibaadkaas uu saaran yahay madaxweynuhuna uu sii joogaya ilaa madaxweyne kale laga doorto beesha caalamkuna dabcan way ka hadashay oo James Iswaan oo qabilsanaa qaramada midowga arrimaha Soomaaliya waxa ka hadlay madaxweynuhu dabcan isaga si ahaanaya ilaa madaxweyne kale laga dooranayo marka sida caadiga madaxweynuhu isaga madaxweyne si ahaanaya oo dalka si maamulaya ilaa madaxweyne ka bedelo dhanka kale dhanka kale shirar baa ka socda magaalada Muqdisho looga soo horjeedo qorshayaashan ay xukuumadu diyaarinayso bal iyaga xogina ka sii magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa shir degdeg ah isugu yimaaday qaar ka mid ah baarlamaanka labada aqal aqalka sare iyo golaha shacabka oo mucaaradka dawladda iyo ka soo horjeeda u badan oo rag ka mid ah golaha wasiirada ee la riday kuwana aan qaybta ka ahayn ee ka mid yihiin isloo ducaale oo dabcan xildhibaana wasiirkii amniga ee xukuumadda qaranka ka mid ah wasiirada haddana aan lagu soo darin ayaa ka mid ah maanta ka soo muuqday goofagaaraha tan iyo intii maartay xilka laga qaad xildhibaanadan hotel jasiira magaalada Muqdisho shir ku yeeshay waxaa shirkoodu uu yimid kadib markii ay soo baxday in ra'iisul wasaaruhu uu wado qorshahaasi doorasho nidaamkii maartay hal degan doorasho qof iyo codaha oo ay ku lifaaqan tahay ama maartay ay ku hoos duugan tahay muddo kordhin laba sano ah oo dawladda loo sameynayo taas markii ay soo baxday xogtaas bay shir degdeg ah isugu yimaadeen shirkii markii ay falanqeeyeen wax badan laga wada hadlayna warmurtiyad bay go'do soo saareen ay sheegeen in ay xildhibaanadaasi iska dhex doorteen Guddi ay ku magacaabeen Guddiga Badbaadada Qaranka
waxa kale oo ay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin ajendayaasha iyo qorshayaasha la sheegayo in rais wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo baarlamaanka bari horkeenaya ee muddo kordhinta ay ugu horeeyso waxa kale oo ay sheegeen oo ay dhahaan aad baan u cambaareynaa wararsha la soo baxay oo ku aadanay kulankii baarlamaanka ama kala fadhiga kulankii shalay baarlamaanka ay yeesheen oo ay sheegeen in ciidamo badan oo dharcada oo hubaysan gudaha baarlamaanka ay soo galeen taas oo dadka qaar ay u dhigayaan in dawladdu ay ka cabsii qabtay in la maaratay lagu dhawaaqo oo baarlamaanku ay mooshin keenaan oo lagu dhawaaqo in madaxweynaha xilka laga xayoobiyay si ku meel gaar ahna xilka loogu dhiibay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mustafa Cabdiraxmaan iyadoo arrimo noocaas oo kale tahay ay ka baqayso dawladdu ama xukuumaddu yaa ciidamo noocaas loo keenay dadba noocaas ah qaba waxa baarlamaanka hadda labada aqal ee muqdisho kulan ku yeeshay waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin ciidamadii shalay xarunta baarlamaanka la keeno kale in beri la keeno sidoo kale inaysan aqbali doonin wax muddo kordhin ah oo ay ka mid tahay qorshayaasha hadda la soo warinayo ee ra-iisul wasaaruhu uu wato marka xaalad marka aad u cakiran ee Soomaaliya ka jirta oo arrinta doorashooyinka iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka ka dhashay ay u badan tahay iyo dawladdii oo dabcan mudaxiladkii oo ka dhamaaday marka laakiin marka la fiiriyo aqligu in uu shaqeeyo yaa muhiim ah in la ogaado dalkan dhibaato ayuu soo maray si looga badbaado in maartay dib loogu laabto burburkii iyo dhibaatooyinka dalka uu soo maray in la ilaaliyo waxa hadda la haysto madaxweynaha hadda joogana la siiyo fursada waxa weeye ku sii jooga isagana doorasho uu ku qabto si aan ognahay beesha caalamka lafdhiga oo xitaa midowga Yurub ayaa maanta soo saaray digniina ay Soomaaliya uga hadlayaan oo xaaladda cakiran Soomaaliya ay uga hadlayaan oo ku aadan in ay ka digayaan wax kasta oo uga sii dari kara xaaladda halkan halkada ay joogto xasilooni darana waxa weeye ay ka baqayaan marka si loo ilaaliyo xasiloonida iyo amniga dalka iyo maartay midnimada oo khilaaf iyo maartay firaaqda Suuriya uusan imaanin waa in waxa la yiri madaxweynaha hadda jira iyo baarlamaanka iyo gaar ahaan dawladda hadda jirta madaxda federaalka maamul goboleedyada inay maaratay isugu yimaadaan kulan waxaa sidoo kale ay sheegeen xubnaha beesha caalamka oo iyaguna aradna ka hadlay in weli ay jirto fursad la isugu imaan karo oo heshiis lagu gaari karo marka madaxweynaha waxaa lagu cadaadinayaa madaama mudaxiladkiisii uu dhammaaday welina cabasho iyo khilaaf dhanka doorashooyinka ay jiraan in waxa weeye uu xoogga saaro oo uu ku dadaalo sidii doorasho loo qaban lahaa wadan ogola wax kasta oo isbarbaryaac ah oo isgarab socdana aan la aqbalin xasiloonida dalkan oo halis gelinaya waa tahay ugu dambeyntii waxa kaliya hadda heshiis lagu ahaa proceskan socda ee doorashooyinka wuxuu ahaa heshiiskii 17-kii September maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku gaareen berrina xukuumadda waxaa la leeyahay waxay keenaysaa wax ka duwan wixii horey loogu soo heshiiyey beesha caalamkuna way hadashay howlahaasi sidee la isu qabsiin karaa horta ilaa wareedyo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu qorshayaasha noocan ah uu wato boqolkiiba boqol hadday weli lama xaqiijin karo marka uu beri tago oo baarlamaanka uu hortago yaa la ogaan doonaa waxa uu wado haddii ay noqoto wixii hore ee lagu heshiiyo beesha caalamku ay tiri heshiis aan noocaas ahayn oo cusub la aqbali mahayo oo wixii wax ka duwan beri uu la tago oo ama muddo kordhina wax hadda la soo sheegayo ama maaragtay doorasho qof iyo cod aha oo hal deegaan doorashaha waxaa laga yaabaa in haddana khilaafkii sii jiray haddana arrintan ay baasiin ku sii shido oo uu khilaafkii uu sii cuslaado laakiin si looga hortago khilaafa inay maaragtay khilaaf inuu dhaco oo waxa weeye inay hawshu ay sii xumaato waa in wixii hore lagu heshiiyey heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii September in la xoojiyaa isla markaana waxyaabaha cabashada ah iyo khilaafyada jira meesha laga saaraa marka waxaan rajaynaynaa in madaxda Soomaaliyeed ama maartay madaxda federaalka hadda u sareysa ee madaxweynuhu ka weeyahay ama ha noqdaan kuwa maamul goboleedyada ama ha noqdaan saameynta siyaasadeed in laga wada shaqeeyo dalkan xasiloonidiisa sidii loo ilaalin lahaa isla markaana waxa weeye madaxweynaha hadda jira mudaxiladkiisa u dhammaaday iyo xukuumaddaba fursad loo siin lahaa looguna dhiirigelin lahaa looguna taageeri lahaa in doorasho iyagu ay qabtaan wax kastoo dhibaato dalka u keeni karana la isaga ilaalin lahaa waa tahay daawadayaal halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee karkaraya xisadaha halkaas ka taagan wixii ka soo kordha dhabka hadal ayaad uga bogan doontaan haddii uu Ilaahay yidhaahdo
inta ka horaysa barnaamijkan lamid ah intaynu isugu imanayno baahda dhabka hadal oo isku duuban oo idin kaga sii tagaysa fiya maanilla